أهدي أتهاي قف حنونسن قف دباتيسن قف كربيسن موقال كان مانتا آد أيو كوتا من دونا وح أكون نقن دونا موقال كدير جليا وحالغا يابا نرش هذا إنو بدلو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما دوادي عشان شرفت له كوحي رنجن الكينا سود واد ولا ليال كسود واد أمان العصب إيمو قالو سبواد وحيسب بدن الحمد لله إلهي أيام هذا إذ الأسوقناتي نوسور تقليي أنغو عافي ما أتقبنا أنغو إسلام إن المقال كان إذن لوذاغو الحمد لله إله نو زيادة نمعوين كعاد نسيسي وأن لتركو بكرين وأن لحسي كرين انتها أن هسان نسي انتها كديب ولا لا شرفت لسيدي عادة إنو أهد با أن إسعسوزي نو إسكو برارو جنو صليق حبيب كينا محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سود واد ولا ليال هدي آتاي قف حنوسا أم قف دباتيسا قف كدالي إنو دختر مرو البآذو قف أن قرنين ماش لغ هايو دادك قارو حاجران أن حتى قرنين حنون كودا ميلو يهي أو مربا ميل أيا حنون يسمر بحالة دواسي مقال كان حكو نقون دونا دير قلين توسالة أيوكو نقون دونا قبادان سيدا ونروش يدا استغفارتا وبدشي مركي آد أرقتو واتو ديرن دونا بإذن الله. هذا وقت سبينا ما أنت وحي كود عدى قبر قبر عنا وحي تري وحان حنون آد يآد وفر بدن مروال بكادري مجري دبركا دبركا يا آد يحنون جري وحي تري حنون آن لقياس كرين مرمر وحان اسدي جري سكرات الموت كيمياء ديكا كوهايو ودبر كميات كدري ميسا حنونكا يعني وحو آها حنون آن لقياس كرين آن أدل قادن كرين أو حتى أن إسكقي لنجر حنون كدرتيس وحد عضي مرر فربضن إن حنون كدرتيس إسبتال ليجي إسبتال مركي ليجي حتى كنين إيوحز وحبا إي متريو فلين بوين ملكي لإسور كدب أيو حنون كيقفوغايا دخترين تحقية إسبتال لذا مروال بعدي إباران حنون كيغا وحا أوي هاي أدشاك توال جنواي باريتان والبقو لسميو واحد باتي أما قبتي دوات في عندها مدمر كي أنجو غانا دمر كأيا وحاليغا قمانايا سيوالي وحان سمي أيا غانواي وحان دعدا أي ترقبدان حانون كمركو إيغا فوقو إسلام مالين تاسو إيغا فوقو والوال وحان كعاسقبا مالين تدنبقو هادان إي قمانايا حانون واي وحي تر حانون كوحو أها حانون آدي آدو دارن باريتان والبو إي وحوال بهدي لسميياني waa negative wax dhibaato ama qabtid isbitaalka markii aan tago kaliya waxay igu durayaan arbad xanuun baabi ah si xanuunka siiga fuqo dan waan fiicnaanaya gurigeyga ayaan u soo noqonaya waxa jir xaaladaas waxay igu noqotay xaalad adag qofka hadii uu haayo xanuun la garanayo oo la ogyahay daawadiisa ayuu qaadanayaa oo la siinayaa laakiin waxay tir xanuunka intaas la eg ee qabanaya ee haddana dhaqaatiirta ay leeyihiin wax dhibaato ah iyo wax mushkilad ah aad qabta ma leh waxay tiray yaab ay ugu noqotay maalin maalmaha ka mid ah anigoo meel wada marayo ayaan waxa maqlay ay tiri masaajid agtiisa anoo marayo oo shaqo ka imaaday markaas ayaan waxa maqlay sheekh masaajidka ka khudbeynaya oo ka hadlay istighfaarta iyo faa'iidada ay leedahay sidoo kale waxyaalaha uu raacay waxaa ka mid ahayd dadka qaar muslimooyinka ama dhibaatooyinka heesto in ay tahay waxyaalaha ay gacmahooda ku kasbadeen ama yaani dunuub ay galeen ciqaab in looga dhigayo xitaa kuwa qaarna ay dambiye galeen la isku imtixaanayo marka in mar walba aad ilaahay ku xirnaato oo ilaahay subxaanahu wa ta'aala arrimahaaga u tala saarato waad istafaar laymato waxay tiri ilaahay unba ila doone maalintaas muxaadaradaas aan agmaray aad ay ii saameysay oo waxaan isiri bal adiga laftaada maad istikfaar sidid ood ilaahay baridid waayo xanuunkan isbitaal walba iyo meel walba waa la tagtay wax natiijo kuu sheeg ma leh wax jawaab ma leh keliya wax ay kuu qabanayaan waa in xanuun baabi ay ku siiyaan marka xanuunka uu dhulka isoo dhigo waxay tiri gabadhan waxaan bilaabay inaan akhri istikfaarta
oo aan dhaho astaghfirullah wa atubu ilayh astaghfirullah wa atubu ilayh aan aad u celceliyo ilaa 5 kun oo mar maalin walba inaan ilaahay subxaanahu wa tacaala istighfaar weydiisto waxaan si niyad ah ilaahay u baryay in xanuunkaas uu iga qaado oona mar dambe igu soo celinin 5 kun oo mar aan istighfaar akhriya kadibna waxaan baryaa ilaahay subxaanahu wa tacaala in xanuunkaas iga qaado oo maalin dambe xanuunkaas uusan igu soo noqonin maalintii aan istighfaarta bilaabay kadib hal mar xanuunkii maanan dareemin yacni markii aan istighfaarta bilaabay ee aan maalin walba 5 kun akhrinayay kadibna aan ilaahay baryay xanuunkaas maalin dambe inuu igu soo noqonin ilaahay baryadaydii waa ajiibay maalin dambe xanuunkii iguma soo noqonin sidaas ayaan kaga fiicnaaday waa xanuunkii isbitaal walba la ii geeyey keliya waxay i siinayeen xanuun baabi'iyo markaas daqiiqadaas xanuunkii igu dhegan yahay iga fujiyo way garan waayeen meesha laiga heesto iyo wax ahaay intaba way i siin waayeen daawo ay dhahayaan haddaad isticmaasho hadda kadib xanuunkan kuguma soo noqonayo laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala markii aan istikfaar la imaaday oo aan istaghfirullah wa atuub ilayh ku celceliyay aana baryay xanuunkan ilaahay inuu igu soo celini mar dambe uu iga qaado baryadaydii ilaahay ma soo celinin waa cajiib maalintan idi ilaahayo xanuunkan mar dambe ay u soo celinin kadib xanuunkii iguma soo noqonin ilaa iyo maanta waxaana laga joogaa muddo dhowr sano ah alxamdulilaah awalna gabadhaan waxay tiri bishii hal mar hadduuse ay qabanin 2 mar waa ay qaban jiray waa xanuun sakaraadka oo kale ah ayay i qaban jiray ayay tiri gabadhaan xanuunka i haayo uma dul qaadan jirin inaan aamuso waan khayelin jiray waan aadaari jiray dariskana waa layga maqli jiray alxamdulilaah taas waxay ku dhacday ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa iyo baryadiisa iyo istikfaarta ilaahay wuxuu yidhi war ibarya aan idinka ajiibe ibarya aan idinka ajiibe ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku yiri qur-aankiisa marka haddii aad dhibaataysan tahay ama haddii aad kurbaysan tahay muhiimadda waxay tahay niyadda in aad aaminsan tahay in dhibaatadan iyo kurbadan uu ilaahay subxaanahu watacaala kaa qaadayo in ilaahay kugu filan yahay in ilaahay kurbadan kaa qaadi karo in aad niyiisato laaki waa iska akhrinaya kolle ma fiicnaanaye waan iska akhrinaya taas waxba kuma tarayso innama alacmaalu binniyaad wax walbo waxaa muhiim u ah niyada iyo yaqiinta adigoo aaminsan bal tijaabi adigoo aaminsan in ilaahay subxaanahu watacaala kurbada kaa faydaayo in ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad taama ku siinaayo bar ilaahay ilaahay xanuunkan iga qaadde ilaahay subxaanahu watacaala biidni illaah istikfaartan akhri ma soo celinaayo ducadaada waa uu kaa ajiibaa istikfaartu waxay ku faa'iideynaysaa waxyaalaha qofka ducada aan looga ajiibin waxaa ka mid ah dunuubta dembiyada uu qofka galay waxay ka hor istaagayaan in ducada la aqbalo sidoo kale ciqaabaha qaar ee ku dhacaya qofka waa dembi uu galay si aad iskaga nadiifiso ood iskaga daahiriso marka hore waa in aad istikfaar la imaataa ood alle subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiisataa markii aad ilaahay dembi dhaaf weydiisato oo aad isdhaqdo ood isnadiifiso ood isdaahiriso oo ilaahay kuu dembi dhaafo kadibna aad ducaysataa biidnillaah ilaahay ducadaada waa uu ku aqbalayaa kurbada ku haysatana waa uu kaa qaadayaa xanuunka iyo murugada ku haysatana ilaahay idankiis iyo awoodiisa waa uu kaa qaadayaa biidnillaah waa mahadsantihi walaalaha sharafta leh qisadeena maanta halkan ayay ku egtahay haddaad halkan soo gaartay muuqaalka like saar si ay walaalo badan u gaaraan ugana faa'iideystaan haddaad horeyn oo la joogto waad mahadsan tahay asxaabta cusub soo dhawaada qeybta hoose komantigana sidii caadada inoo ahaydba aan ku xusno xabiibkeena maxamed sallallahu calayhi wasalam intii xanuunsan ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa caafimaad taama inuu siiyo biidnillaah waa mahadsantihi walaalaha sharafta leh muuqaalka meel dheer gaarsiiya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.